waa barnaamijkii fanka iyo suugaanta oo habeen kasto isniina salaasaduna ay soo galayso aad ka daawataan Home Cable TV. Toddobaadkan waxaa marti noogu ah oo taariikh faneedkiisa iyo waliba arrimaha kale ee ku saabsan isla fankiisa aynu ku soo qaadan doonaa fanaanka Nuur Cade. Ugu horreyn waxa aan bal fanaanka weydiiyey fanku inuu yahay mid uu shaqo ka dhigto iyo inuu yahay mid uu si kale u jecel yahay oo isaga hobi u ah. Waxaanu igu jawaabay kalleena ka shaqsiyan wuxuu yahay hobi u yahay fankuna kolleyde waxaan arkaa inuu hobi yahay baan arkaa asaka fan soomaaliyeed markaad eegtid fanka soomaali wuxuu ku fiican yahay in hobi laga dhigto aad iyo aad dabcan markaad sidaa u eegto muddadii aad ku soo jirtay adigu fanaanka soo ahayd waxyaabaha qaar aad diiday iyo waxyaabaha qaar kugu soo jiidood u jeclaysatay fanka طبعا way jirtaa waxa diidi waxa jaleysta labadaba waad arkaysaa kulli dadkii oo maaragtay ku qadarinayo ku sharfayo markaad aragtido ma garanaysaa meel ba laga garanayo runtii waa kalkacayl wax maaragtay kalkacayl baad dareemaysaa wixii markaa kalkacayl baad si qaas ah si jaleysaa waan gartaa runtii dhaqaale xumada fanka uu leeyahay iyo siyaabo qaar kale markaad u eegtidna waad yara dhibsanaysaa qof magac loo caan oo la yaqaan oo dhaqaale lahayn badan oo maaragtay sidaa dad umadaha kale ee qowmiyadaha diida ka jiray kale sida fankoodii oo kale fanaaniintoodu ay yihiin fankeenu ma aha waayo waxaad arkaysaa umadahan kale jaarkana oo kale sida adoon westiga oo kaleba gaadhinba afrikaanka waxaad arkaysaa fanaaniin dhalinyaro hadda soo baxay oo maaragtay dhaqaalaad arkaysaa marka mar haddu qofkii caan yahay wuu iska wanaagsan tahay inuu dhaqaalaysho umadda ka dhex baxo marka waxyaalaha markaad xaggaa ka eegtidna waad dareemaysaa maaragtay marka fanka soomaaliduna dee waa mid magac wata lacagtii waa tahay heesahaagi albun aad waxaa jirtay mar u qabsaday suuqa albumka nabaad albumkaasi hees kamid heesiisin ka soo qabano dadka markaasi aynu saar heesta uhel uhel kulli albumkaas waqti hore ha mulayn dhowr iyo toban sana ay kasoo wareegtay dadkii waqtigaa dhashaaba hadda dad waaweyn oo heesa kala dhegeystay marka heesta uhel haddaan hadda codkeeda ku xasuus dadka xasuusiyo kale waxa ahayd waxa jira wax ku daran haddana kula wanaagsane afka hadalka weyn baan inayahay wadaayo ka wiican waaye jacayl baan weeraray waqti samaadu furantay anigoo warmaqaba salaam alleylaha codkaagii oo dee weliba markaasi cajiiba heestaasaynu dadka markana aanu leenahay waan idinku soo dhaweyna ereyadeeda heestaasina cabditahliil baa laylaxankaba cabditahliil ursabe cabditahliil waa tahay heestaasaynu
maadu furantay anigoo urmaqaba haddaynu ka hadalno caannimada waa wax waqti badan dadka qaar geliyaan ay raadiyaan inaad qofku maalin uun caan noqdo waxaa laga yaabaa waqtiyo iyo taariikho markaad maqasho lagu oranayo qofba qof u dilay si uu caan u noqdo dadiyo ugaasi caannimadu waa heerkaasi mararka qaar iyadoo caannimadu wax wanaagsan tahay ma u aragtaa dhinaca kale inay dhib haddana leedahay marka caannimada laga hadlo kors way leedahay kolley waxay la xidhiidha hadalka su-aashaa su-aasha hore marka dhaweyd aad adigu weydiinaysay kolley samho dhiferan oo ka tagoona la xidhiidha caanimada wax wanaagsan qofka adduunyada amba lacag buu raadiyaa amba magac buu raadiyaa waa labada shay dadka bini-aadamka badanaa u cararaan at the same time fankii haddii xitaa aad dee magac hesho
su-aashii markii hore la xiri dhawaanayo hadda kulahaayo dadkii hadda ku dhex jiro suuqii maraya oo haddana lagu garanayo magacaagiyo ummaddii bulshadii la level ah issue lama dhacda adduunka intiisa kale dadka caanka ee magaca leh bulshada inteeda kale way ka class sareysa laakiin hadda arkeysoo kale markaad aragto fanaaniintii magaranaysa dadkii sportiga dadkii famouska ahaa ee caankaa waxay ku dhex jiraa bulshada kale la level yihiin oo dhex degan yihiin dee hadda markaad maraykanka kale aad eegtid hollywoodka xaafad la yidhaha degan yihiin dadka maaragtay actorada iyo exact lahaa marka mid kalaasii jirto dee qofkii shaqsiyaddiisa iyo sharaftiisa inuu ilaaliyo waa mid muhiima qofka caana waayo dee siday marada cad u qabanaysa uska go kale ayuu qofka caankii uu yahay marka caanimada dhibkaana way leedahay oo haddaad meel barto waxaa lehebel baal ka maray marka in badan aad ilaaliso magacaagii sharafta wax badan aad ilaaliso waa muhiim ood in badan inta dad kale freedomka helayaan ad freedomatist privacygaaga yaraanaya freedomnimada yaraanaysa waayo wax walba waxaad leedahay waa lagu garanaya hebelow isilaali ha marka dhib badan bay caanimadu leedahay marka waa oran karaa mat xorni qof caani xor ma noqon karaa taasaa run maba noqon karo marka caan tahay waxyaabo badan fanka waad ku dhex jirtaa fanaan baa tahay waxyaabo kaleoo aad jeceshahay inaad qabataa ma jirtaa way jirtaa kolley qofka ibni aadamka intuu nool yahay inuu wax qabtaa wax aad u qurux badan oo waqtigiisa meelo munaasab ah oo maaragtay uu ku bal anu waxaan jeclahay waqtiga inaan volunteer la ku qabto sida organizationaa la shaqeyn jiray hadda ka hor oo waqtigeyga aan maaragtay aan gelin jiray waqtiyadaan faraaqada leeyahay sidoo kale faamiligeyga caruurtayda maaragtay aan aada u jecelahay ithink kulliyan waxaan isku tariyaa shaqsiyan aan isamaanay inaan ahay aabba wanaagsan oo aada u caruurta jecel marka xagga faamiligeygana aad baan waqtiyada faraaqada leeyahay ugeliya aaskayga caruurtayda kulliya alla ilaahe si wanaagsan mar kale dhankii heesaha ammaan waa hees ka mid a heesahaad adigu qaado heesta ammaan kolley dad badan baa soo xasoodoona markaan qaado waxaa ka mid ahaa midhaheedii kolley heestan horey ayay u jiri jirtay laakiin beydkii ninka ayaan qaaday anigu waxa heestan qaadi jirtay gabadh la oran jiray asli maxamed kulis xabiibo xasanna way qaaday xabiib xasan tuuxow sidaan iigu soo maqaal ahaa markaa ninkii abwaanka eryada sameeyey ayaa midhahan dambe ninkaana sameeyey oo aniga idb alla yarxame awliya la oran jiray waxaa ka mid ah heesta midhaheedii ugada jirkiyo urkiya qalbiga adiga hantoo iska yeeshaye adiga macan araggaygiyo aan ka marinini sidaa adidi adiguna ahoo utan waaye araggeeda taan kuil dogsaday ammaan iyo ducaba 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 waad istaahishaa inan ku tirshee ayatin ku war urkiya qalbiga adiga hantoo iska yeeshay ugada jirkiyo urkiya qalbiga adiga hantoo iska yeeshay adiga macan araggaygiyo aan ka marmini sidaa wadi adiguna ahoo tan waaye adiga macan araggaygiyo aan ka marmini sidaa wadi adiguna ahoo tan waaye araggeeda taan kuil toogsaday araggeeda taan kuil toogsaday ammaan iyo tucaba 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 waad istaaishaa
inan ku tirshe ayatin kuwa arageda taan kuil toqsaday arageda taan kuil toqsaday amani tuhaba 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 wasta isha inan ku tirshe ayatin kuwa adiga jacaylku abuuray xaqiiqdii induu intii ay arkeen adiga jacaylku abuuray ma had kulanigu walaalina ma baan arkin adduunyada dhamma adanaha ku nool kumaana mara أحد كولا مذو ولا منا مبان اركيني الدنيا ذا دمى أنا ذا كنوركما ننرى أركيدة تان كل توق سداي أركيدة تان كل توق سداي عماني تحبى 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 وادستايشا inan ku tirshe ayatin kuwa arageda taan kuil toqsaday arageda taan kuil toqsaday amani tuhaba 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 wadistaisha inan ku tirshe ayatin kuwa inan ku tirshe ayatin kuwa ya salaam amaan iyo ducada waad istaahisha inaan ku tirshe ayatin kuwa heestaasina markaynu halkaasii kaga niman waxaad sheegtay inaad waqtiyadaada aad firaaqadaada leedahay aad waqtigaaga la qaadato xaaskaaga iyo weliba caruurtaada waa kaalin muhiima waa wax u baahan waxyaabaha kale ee dadku waqtiga chaanis markay helaan sida inay sportis inaad ciyaaraad ugu ciyaarto filimada inaad daawato dhankaas sideed isku tihi dabcan kurtiga waa balmad dad maratay xasi soo kale kale waxa weeyaan waan jeclahay sportiga sida maratay basketballka kalaan ciyaaraanu waqtiyada kale firaaqada leh filimaanta aad baan u xiiseeyaa mareykanka actionka marka way jirtaa sportigu waa wax maaragtay qofka caafimaadkiisa maaragtay aada ugu baahan yahay qofka inuu maaragtay jirkiisa ka shaqeysiyo marka sportiga waan xiiseeyaa kubadda cagta oo kale waan daawadaa iyadoo waan xiiseeyaa lafteeda laakiin basketkan aad xiiseeya anugu waxaan reer North American usualahay muddo badan North American dagaraa marka yaraanti way jirtay waddanka markaan joogay inaan daawan jiray ciyaartan la yidhaahdo soccerka amba lagu yaqaan afrika footballka annaga footballka xagga North America wax kala naqaanaa waan xiiseeyaa waan interest gareeyaa laakiin basketkan aad aan maaragtay anugu shaqsi aan ciyaaraa oon interest gareeyaa marka filimaantana waan daawadaa waan jeclaa waan gartay heesahaagu waxay u badan yihiin heese keli keliya intaan xasuusta haddaana khaldanayn hodan cabdiraxmaan oo kale waan arkaynaa hees la qaaday maanuun baan arag ma jiraan miya heese kale oo hodan kolle ilaa saddex afareesood baa wada qaadanay gabaleya raxmed roosi hees baan wada qaaday canab cabdiraxmaan hees baan wada qaadnay waa taqaana mana calamin dhadeeq canab si wanaagsan way jiraan gabdho badan inkastoo rekordka ay gelin oo aduu siyaabo maaragtay aan waqti u weynay badanaayo iska laakiin way jiraa hablo badan oo la haysta laakiin rekordka bay gelin marka waa hodan oo kalena dhowr baa wada qaadno awdhiya maryam rusal baa la haysta oo fanaanada maaratay waa bari ahayd maasha allah oo fanaanad qaran ah oon ku faraxsanay inaan la hayso oon weliba aaminsanahayd inay tahay janis iyo nasiib aan helay maryan oo kale inaan la hayso waa fanaanad qaran bay ahayd waa ma garanaysaa waa qof aroon karo de waa lajan macnii umad
level kayak fan kegar di mart. Adia. Mak kemarin baru hari lift itu mart yang nasib ina lah heso. Es aila hancur tuh tu rekad si tanah kami. Wah udah kadi cerai Husayn Yusuf terapi lah pun haris teh. Mak kemarin awal hes. Hes tu teh hari ini. Wah hari teh si lorong cerai. Igu dari nanti lal. Watan dursu gaye la la la. Wow. Tuli kau tiada hurtaga takake deh dan mudah kala umidlodamyo mabakala datale dayal sadai cahil kue intau dan iridai madah kala wadnaha maladu tayauga. Malatuf tayyaga, Maryan iyo hadan iyo rahma iyo leman, anak Abdurrahman, afartad, gabdoda leh sebaat dan maraktay, ussalam iya, khasatan Maryan, hoi Maryan barang kara, acib dar, runti makar, sasio dan iba wa hesatan tali, kui keli keli deh inku suan makan enna, uhelbin warak nai, ama uan warak nai, semira iyo dona. سميرة وهي سهر بين البرنامج سميرة ها أرتوح الحصية نكلي هذا حيرنا ورنتي الحمد لله تنبه هرجي ساعتين تن كل حميني بدن كوضة لها أبدن استجنا ورتا مرتي مركز رؤوس سلامية سدوا كلام حن سلامية أنت أنا من كل اللي سوق هذا نكلي محمد حاجي وحن كلام سوين رؤوس سلامية سيدي على ونك وهي سهر هذا تمانية تنبه أب بقول كي بس ديتنا يسهر تمانية سيدي على ونك ورنتي فنان وين من الحميستة استاد بنو السلامية يا محمد حاجي سنة كاروين كيستي انت تنبه هالكلام تشوفي فان كيغا ان هي سهان هيست لها سميرة حيرين لها سمي لحن كي يبرها وهيس عصبويان مركا ان هدي ان كوسا قاضن لحيد دي مليه ذو حكم ذا سيدو إسا قتعيل كاغوي سديه يوك علي لفهي قدير سميراي وذوق سنتهي سرت عاشق السغن سنو روح كلي أدنى سمير كنولي سقض الدحيها بنكي لا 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 إلا صبح وابري عنوكو قصهوية ينسوتو سياي هاس عصبويا واو وهاس عصبو دي عنوكو ديدان هرابة ومحل وعاو انت نصيب كوي مرسي برنامك داونا يستكرمي دا مركاسي مركا وعنو كلي فنكا وقت ينسوق لي يحالي فنكا نصو قلاه تعايلك بدها يقهي مركا ساها تعايلك انترست بضن وانقا اي سميا ولي لكي كامد ديقن تعايلك وكبر ريها تعايلك وحبنا هذا كسكة شربي ديقن عدو بيقود ريها هستا سي سميرا ايام بالحاتنا داد كوسارينا اني قولي مركا لانا دا كاقي من دور Samir Kunuli
adina samir kuyule. عاشق سوغن سين ما يروح كلي أدنى سمير كنولي أدنى سمير كنولي سقط دحيها بنكي إلا صبح وابري سميرة لسرك عباد سميراي سفي سليطين سيدي البحر ورا بشي هاقر لي وحي إليس لسرك عباد سميراي سفي سليطين صورة هذا مركبة وكسو عن تهايو صدري قاعد وصحيح انتهي صدري قاعد وصحيح انتهي وكسو عن تهايو صدري قاعد وصحيح انتهي صدري قاعد وصحيح انتهي سقط دحيها بنكي إلا صبح وابري سقط دحيها بنكي إلا صبح وعبري أنوكو بساوية ينشو توصياي سميرة محاي مكا هدان كوران لها انتان بل محا تلسي نيسا هدين نقطو انت بدن دولدها صومالي دا هدين نقطو شعب كان فنكا كو حيران وحالين هدا فنكو ديعاني هاي مارك الله يغو فنانين تي واويني او انقا عن قبشو ايو هيدين محاد ادوك مركا تلاحانا تسو تشي بلا نمعي او اهن تيراني لويا دادكي فنانين تيدي فنكا مارتي صور استي وحالان لو هدا ارون هيركا كسو قادي inay maanta martay dibaateysay yihiin oo maanta ay tabaaleysay yihiin oo bal xun yaalaan oo wax runtii anaga qalbi jab iyo niyad jab nagu ah
qofka caqliga leh iyo caqliga saliibka qofka inaan ku xagaranayaan wuxuu ka xumaan karay weeyaan een waxa weeyaan een kulli deefankii dadkii dambe xitaa xukuma hayaan oo waxa weeyaan basically wuu iska baabacsay fanki een laakiin maanta danagu dhalinyaranimo xog sax ayaan u haynaa waxaan jeclaan lahaa dadka shicibka iyo dawladuhu iyo dadkan dhaqaalaha haysta fanaaniintan waaweynaaday amba xanuunsanaya ee fankan maaragtay waqtigoodi iyo taimkoodi iyo xooggoodiiba dalka iyo dadka soo geliyay in la caawiyo ay mutaysteen weliba culimmadana khaas baa la hadli lahaa oo culimmada laftood xoolan lahaa waa kuwa hadda maanta dalka iyaga laftoodu ugu cadcade inay wax fanaaniinta laftooda ay wax ka qabtaan oo ay wax u taraan dowladduna ay si khaas ah balowndhndh maaragtay ay dib ugu gaagto fanaaniinta waaweyn oy maaragtay de dadkani waqti waddanka u shaqeeyeen beeshin bay lahaayeen ha hadda cabdi tahliil oo kale nin mutacalimo ha dowladdu u shaqan jiray waxaa malaynayaa inuu ahaa bari buu haysan jiray qaybtan waxbarashada heer mastrate buu gaaray cabdi tahliil fanaanna u ahaa nin mutacalimana u ahaa waxaa jirtay fanaaniin badan oo maaragtay aqoon lahaa dalkana dee fankii iyo wax walba iskugu waday marka ninkaasi maanta oo kale inuu dayacmo xaqu muu lahayn macnihii darajo wanaagsa in la gaarsiiyay ahayd laakiin hadday dhici weyday bal annaga hadda mar labaad inu weydiinayna shicibka iyo dowladda iyo dadkan waxgaradka iyo dad cid walbaa la hadlaynaa oo soomaaliyeed oo dhiigle fanaaniinta waaweyn waxa loo qabto annaga laftayada waxaa loo baahaya dadka dhalinyarta ee fanaaniinta ah kuwa iyaga dhexe iyo kuwa iyaga naga dambeeya annagaba inaanu maaragtay showyo khaasa u qabanno oonu taageerno oo maanta garanaysaa dhaqaal ahaan iyo medical ahaan caafimaad wax u baahan yahinba aanu ka gacan qabanno runtii waa very important aad iyo aad ha taa waan kugu raacsanaho waxa xataa dowladi dowlad kale ugu faani karto markaad leedahay fanaan cajiiba dowladaha kale dee waa tusaysaa fankaagi iyo halka uu gaaday laakiin haddii fankii hooseeyo waa waxa ummadahu ku tartanto taasina waan kugu raacay hargeysaad imika ku sugan tahay adigoo reer north america in badan baad hargeysa nala joogtay haddana waxaad qaaday hees cajiiba oo aad hargeysa hadiyad uga dhigayso haddaan heestii saarna ka war very good heesta hargeysa horta hargeysa oo magaalada ku dhashay qofkuna meesha ku dhashaa uu ka jecliyey uga duwan tahay meel walbaa runta waa magaalo aan hawadeedana jeclahay aada aada u jeclahay marka magaaladan ku dhashay xudunteeda ku aasan tahay jecel waan ku qasbanahay inaan u heeso jacayl aan u qaba darteed magaaladan marka saa laaligeed ba magaalada heestan loogu qaaday heestan eriyada waxaa sameynaya cumbarmahadii dhallinyaro ah runtii reer muqdisho ah isaga laftiisu markuu magaalada yimid buu kalkacaylku magaalada u qaaday iyo dadkii iyo wanaaggii iyo sharaftii magaalada ayuu maaragtay abaalgud uga dhiga dhowr meelood baan tegay buu waddan kamid hargeysa macnaayi samaynaysaa buu macnihii sharafta ixtiraamka dadku say igu soo dhaweeyeen marka laxankana waxaa iskalin leado bayle oo cabdi ismaaciil bayle oo rejijiga fanaan aada u jecala isagana waa salaamaya isagai abwaanka midhahan sameeyey haddaan midheeda kuusoo qaado heestaas waxaa ka mid ahaa sita harac qabow iyo tamal harooyin ama harabiya nafaraad qabta ku hamun baxdiyu ma huran hargeysay hargeysay xaafadahan kusii daraya hargeyso badanaa waxaan isku dayaa smach i cant inaan xaafadaho dhan hargeysa aan tiro laakiin afarta koos kona magaalada mid walba dhowr xaafadoodmarka waxaan ka tegay dadka maaratay adi soo weydiisanaya waa tahay mar haddiiba hargeysa dee loo heesay dabcan waxay ka dhigan tahay inay tahay magaalada hargeyso dhan xaafad walba ilaa dee wadooyinkeeda heestaasi oo muuqaala ayaan idinku soo dhaweynayaa dawasho wanaagsan
وتعي جب جبدي برنامج كا هيستاسي وريكتها أم وقالا إن كان دتك أصاري نيجي نانو جدبين كلمة دو دم يصير كسر جب جبين لهيك. هذا النقطة دتك كهر فردي تاجري عشادة برنامج كدتك داون هي. إن أنت ضمن إن دتك والسلام يا برنامج كداون هي أنت ما قاعد تقارنا أنت فنك تاج سبيش دتك تاجري عشادة ضمن دتك دوم والسلام يا وحن كل أمها تقول لي هم كابل تي في هذا هو الرئيسه علي مارو ما بست فرينا فرحان فاكو دمان شغالها مارت تي في رنتي هذا راكسن أو مارت فنك هذا تاجراتي أنا مسرها يعني فنك وحيالها هذا مارت وقبلتان إنه وح وينتهى وحد كم هتتي إن كنتي إن appreciation بدل ينسيه كل صمد حتى هذا لنبذي مدرمين فنانين ترى هذا الكبار أنا أول لقى في عين بدل ما إحنا نقبل شيء فنانين ترى بدخل ورا السنة نقول دي دي سيد أنت أنا بعده وصل أنت في في تفي الصبح يقول لي أنا جا هذا الكف صمالي والله لقى بدي صح هو بالي دي هذا وان قرته بكرة قف ورا بدخل ورا السنة يجي حلا جاي مسك كونفيس بدل أسكن نقود في بدل نقود أبي هذا وري إني معين تاج كشري ده هذا كله خورست وحلاه يا بدي بقول نقص واي واحد برت أنت هنا وحنا ورست إكزاكتي لها مركا إن كل واحد كنت جينا هلا يسامحه إن واحد قال إذا قلنا هلا يقعفيه ما كل لك هلا مركا إن وأنا سلابي يا دمانتي أدي أدي ما تصدق أدي أدي بقوم هتسيني هاي فنان كاسين نور محمد وعبدي نور عدة ومرتين وجو هات الضباط كم برنامج كفن كي يسوق أنت وحنا أدي أدي بقوم هاد علينا يا ضد كوقت جو قالي قالي يا حل جنب برنامج كداونا يا إيه ولي وفرصة مية قلنا ده قالي قال بعضهم كيبل تي في برنامج كي قلقي بقاتي لانك صور قارستو ومختار عبدي الظاهر إيو سيدو كاليه علي عثمان علي مانو هبين تيي اسكدو بردك برنامج كايو اللي بقيب لي باحله إساقو او كاقاتي سو ديار انتي برنامج كاه آد بانوغو مهر علني علي عثمان علي مانو سيدو كاليه عقالادن عبدي آد بادو مهد سمتي بان لي هاي تاني يسارك دنبه وحاني دكو دافيا سيدا سي إيو نباد قليو
ad warka xasid ma qashayo waxaad kii kulumisay anno aadda jirkeeniyo jacayl waheshigaaga anno aadda jirkeeniyo jacayl waheshigaaga warka xasid ma qashayo waxaad kii kulumisay Dios